allahu naxariistee suldaan cismaan suldaan cali kooshin ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada hargeysa ee somalilan, waxaana aaska suldaanka ka qayb galay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo shacab kale. Geesta kalena wiil uu dhalay suldaanka geeriyooday ayaa isla maanta loo magacaabay saldanada uu ka geeriyooday allahu naxariistee aabihii wiilka oo lagu magacaabo suldaan cali suldaan cismaan suldaan cali kooshin. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray Maxamed Cumar Daariq. Allahu naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay suldaan cismaan suldaan cali kooshin oo ahaa suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil. Suldaanka ayaa dhowaan ku geeriyooday waddanka isu taga Imaaraadka Carabta, iyadoo maanta meydkiisa la keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaasina lagu aasay xabaalaha Baqiic. waxaana aaska suldaanka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska allahu naxariistay suldaan cismaan suldaan cali kooshin ayaa ka waramay taariikhda fac weyn ee uu lahaa suldaan cismaan suldaan cali kooshin oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay isagii aabihiiba oo aad iyo aad loo garanayo oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambana ahaa aqoonyahan la wada og yahay oo ahaa suldaan isagoo aqoonyahana suldaanimada lagu cadeymo saaray oo dhaxal. Maantay ajeesiishii dhammaatay, ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qoyskii uu ka baxay halkiisii cawil khayr qaba u dhigo, inankiisii baa jooga oo isaguna suldaanka dhaxaltooyada halkii ka qaaday suldaan cali suldaan cismaan suldaan cali kooshin ayaa isna maanta inala jooga halkan oo halkaa salaadiinta garab taagan. isagana waxaynu ugu ducaynaynaa ilaahay idankii inuu ka dhigo raas ballaaran oo barwaaqo ah oo talo iyo adduunba sidii reerkoodu ahaan jiray halkii ka sii wada sabdardii reer cali kooshin. waxaanu jecelnahay halkan inaanu u tacsiyadayno suldaanka inaga baxayna, waxaanu ilaahay uga rajaynaynaa jannatul firdowsa. runtii aanu intan ka garanayo suldaankaasi wuxuu ahaa nin aada u dhowrsan, afgaaban, oo dadka ay ka nabad galeen dadka carab. waxaan isugu nimi aaskii suldaan cismaan suldaan cali kooshin. ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. waxaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo oo jannatul firdows ugu abaal gudo. waxaynu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay naxariistiisana siiyo qaranka Soomaaliland iyo qoyskiisii iyo beeshii uu boqranaana ilaahay cawl khayr qaba ka siiyo. suldaan cali waxaan ka tacsidaynayaa aabihii toddobada hablood ee walaalayiin allah barakeeyaan leeyahay, intaynii dhimateen allahu naxariistaan leeyahay. waxaan ilaahay uga baryaynaa taariikhdii reerkoogu lahaayeen inuu suldaan cali mid ka sarraysa ilaahay gaadhsiiyo. oo ah suldaankii guuda ciise muuse ilaahay naxariistiisana ka waraabay. sabdaladama waxay jirtay ku dhowaad waa toddobaatan jir bay ku dhowdahay. ilaahay naxariistiisana ka waraabay. waa nin wanaagsan oo afgaaban oo dadka nabadgaleen. dadkiisiina waxaynu u rajaynaynaa inuu ilaahay ugu bedelo cawad khayr qaba insha allah haddii la yidhaahdo. kiina oo bilaa ceeba buu ahaa suldaan calina waxaan ilaahay uga baryayaa halkii sidii awowgii iyo aabihii ahaayeen iyo si kasii sarraysa allaha ka yeelo. qabrigana ha u nuugo. qof wanaagsan oo afgaaban buu ahaa. waxaan leeyahay suldaan cali oo lagu soo boqoray halkana ilaahay xilkaa ku astugo. geesa kalena wiil uu dhalay suldaanka geeriyooday allahu naxariistay suldaan cismaan suldaan cali kooshin ayaa maanta loo cumaamaday saldanada uu ka geeriyooday suldaanku, waxaana goobtii lagu calamasaaray suldaanka cusub ka qayb galay salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ilaahay uga baryay inuu ilaahay u fududeeyo xilka loo cumaamaday, iyagoona suldaanka cusub u soo jeediyey hadallo duco iyo dardaaran ku sahabsan, ilaahayna uga baryay inuu alla ku asturo xilka loo cumaamaday ee uu banneeyey allahu naxariistee aabihii suldaan cismaan suldaan cali kooshin. waxaana wiilka loo magacaabay suldaanka la yidhaahdaa suldaan cali suldaan cismaan suldaan cali kooshin. ama beelweynta habar awal iyo dhaqankiisoo shireenka ahaa saldanada labiyokontankii soo bilaabantay oo maanta oo 2020-kii ah uu geeriyooday suldaan cismaan suldaan cali kooshin naxariistiisana allah ka waraabiyey.
ayaa maanta waxa aad iga sugayseen sidii waajibaadka dhaqanku ina farayay ama doorkii muhiimka ahaa ee ay saldaradu guud ku lahayd oo ah dhawaaqii iyo caleentii oo aad la saari doontaan salaadiintuna la saari doonaan ayaa waan ku dhawaaqayaa maanta oy taariikhdu tahay 14kii bisha sebtembar 2020 saldaradu saldaradaas oo shirayka ahi waxaan halka kaga dhawaaqayaa oo yacnii markii ay tusmadu isla soo garatay jifada hoose islamar ahaantaana ay ayideen beelweynta ciise muuse islamar ahaantaana loo soo gudbiyey guddoonkii waxa weeyaan una sii gudbin doono jamhuuriyadda somalilan iyo ummadda soomaalidu oo dhanba insha allahu bidmillahi kariim maantay taariikhdu intaa tahay oo ay tahay 14kii bishii sebtembar sultaan cali sultaan cismaan sultaan cali kooshin ayaa waa maanta halkan xaadir ku ah ayaan sida dhaqanku waafaqsanay u saarayna caleenta uguna daadinaynaa allahu akbar.